bangiga Dar es Salaam ayaa carwada ganacsi ee Somaliland ku soo bandhigay adeegyo cusub. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Faisal Fifa. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xilligan markii ugu horeysay marti gelinaysa carwo ganacsiyeedka Somaliland oo noqonaysa tii sagaalad ee lagu qabtay gudaha dalka. Shirkada kala duwan oo ganacsi ayaa saaka ku soo bandhigay halkan waa goobta loo diyaariyay oo ku taal hoteelka Dalo oo xilligan marti gelinaya carwo ganacsiyeedkan. Waxaana ka mid ah shirkadihii si weyn indhahayga u soo jiitay ee adeega ay bulshada u qabtaan iyo kuwa kale oo ay soo gudbiyeen xilligan oo diyaar u ah u soo bandhigay macaamiisha ku xidhan adeegooda. Mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda Dar es Salaam Bank oo ka mid ah baananka ugu waaweyn ee xilligan ka howlgala deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka oo kumanaan dadweynaha ay ku xidheen adeega ay bixiyaan. Cabdiqani Xariir Ismaaciil, gudoomiye ku xigeenka guud ee baanka Dar es Salaam iyo sidoo kale gudoomiyaha baanka ee laanta gobolka Togdheer, Sheekh Ibraahim Tama oo halkaasi warfidiyeenka kula hadlay, ayaa faahfaahinka bixiyey waxay bulshada xilligan u hayaan. Kan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Dar es Salaam Bank inuu maal geliyo oo gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developers-ka kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisada. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay akoonnadii ka furtaan, akoonkii savingka, akoonkii currentka, sidoo kalena adeegyo dheeraad aan ugu darnay oo ay tahay e-banking inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu kaarti ku xidho isagoo gurigiisa joogo uu akoonkii lacagtiisa u taalle access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga ah, ugu horreeya laptopku. Marka Dar es Salaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iidayno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptopadii ay uga baahnaayeen hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco soo dhawaada ofarka ka faa'iidaysta. Akoonnadii waa idiin diyaar, laptopadii waa idiin diyaar, ganacsatada waaweyn ee financing-ki iyo ganacsatada dhexe intaba waa idiin diyaar. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Banka Dar es Salaam Bank waa bankii ugu horreeyay ee Soomaaliland laga furo ee private-da. Waa bank kulmiyay sharcigii ama waa ban islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, macadaalika maalgelintiina samaynaya, dadkii laba faa'iido ayuu yahay. Mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqaya, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa nagu faraxsannahay, wax badanna wuu soo qabtay, iminkana wuu diyaar buu yahay. Bulshaduna waa ka markhaati in yacni qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro way ka wada markhaati. Hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda dadka da'yartan wax baranaysa waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si degdegana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeega laptopka. Maalgelintiiba ayana jirta oo wax badan iyadana loo maqanaysaa akoonfurada qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo. Runtii waxaasoo dhammiba waa adeegyada uu qabto ee aynu u baahan nahay runtii inaynu ka faa'iidaysanno. Reer Burcona looga baahanya inay ka faa'iidaystaan, horena waa looga sii soconayaa. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV, Somali Cable, Burco, Togdheer.